وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. waxa eebka wacay cirka oogadiiso nabowgeeyay ugubo amrano la yaablo abuurtii fardahalo unkuna qof yahayo ashkiraa ku qaado arshiga ilbiriqreed iriduu furmeeno alleheenna weyn baad afti kala hesheeno noloshiya iftiinku kuu soo igmadayo gaaliya islaamku uu arrin ku yiriyo. ka akhrisay dhambaalke ummaddoo dhan shirise arrintii dhacsiiso inkastood waxyaabliyo tustay dhowr astaamood waatay addoomuhu afar iyo shan dabadeed ayaan loo waxa eebakaa wacay cirka oogadiiso nabowgeeya ugubo amrano la yaablo abuurtii fardahalo unkuna qof yahayo ashkiraa ku qaado arshiga ilbiriqreed iriduu furmeeno alleheenna weyn baad afti kala hesheeno noloshiya iftiinku kuu soo igmadayo gaaliya islaamku uu arrin ku yiriyo. ummaddoo dhan shirise arrintii dhacsiiso inkastood waxyaabliyo tustay dhowr astaamood waatay addoomuhu afar iyo shan mooye ka aamuseeno iimaansan waayeen aayadaha qur-aanke egahaa ka ogteen kula jeedadaadii adyadda caruuraha gardarrada abwaanada uusu kuma damqayno samirkii ayuubaad kaga uursamaydo eedooda waataag u adkaysanaysay. amar baa sugayse goortii asdaale odayadii qureysheed erga lagala quusta addin lagu cadgoosiyo abbaan duulayaashii ka isdhoobay diinte ashahaada diidiyo ibliis iyo dhashiiba badar lagu umaado lagu arax wareemo ajar iyo shahaadba birta loo afaysto waa beri arooriya uxud layska helayo eeb iyo gantaalba lagu wada idlaado